la soo ururo fadlan haddii aad maqlaysaan muuqaalka like saar si aynu ogaano inuu codkaygu idin soo gaaray like saar muuqaalka like saar si aynu ogaano inuu codkaygu idin soo gaarayo boora waan idin kala soo hadlaynaa roob baa da-aya maashaa allah ilaahay raxmadiisa noo dhiso roob ilaa nusqaana intii war roob yacni lagu qabowsaday ayaa hadda boorama ka da-aya maasha allah maasha allah waxa weeye waxaan halkan kaga hadlayaa muuqaalkaygu uu ku saabsan yahay dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka muqdisho baarlamaanka 11-aad oo maanta si rasmi ah uga qabsootay magaalada muqdisho tendada fusioni ee runtii inaan doorashadaasi ka hadlo ma ahayn keliya ee waxaan halkan ka hadlayaa yani geesinimada uu muujiyey ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare maxamed xuseen raadle wuxuu barada dhulka ugu jiiday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo runtii ra-iisul wasaare roble aada iyo aad goorta u dadaalay doorasho wanaagsan buu qabtay xildhibaanadii buu dhaariyey yani tiisii baa socotay wax yacni la mulmulaaqo iyo wax la soo mulmulaaqo iyo wax muqdisho iyo wax madaxweyne farmaajo iyo waxaasi way dhammaatay maanta muqdisho waxaa ka taliya ninka la yidhahdo maxamed xuseen roble awooduba gacantiisa ku jirtaa maanta runtii aad iyo aad baan yacni u bogaadeynaa ra-iisul wasaare roble guusha uu gaaray yacni doorashadii lagu aaminay sideedii buu qabtay sideedii buu dhammaystiray yacni waa wax yani waa bogaadinaya maxamed xuseen rooble waa nin hawiyaa waa raggiis muqdisho lahaa weyn waa nimankii muqdisho lahaa maanta doorashadii baarlamaanka 11-aad ee golaha shacabka wuu dhaariyey sidii ugu talagalay bay wax walba u socdaan korjihiisii baa socda labadii guddoomiye iyo guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoomiyihii golaha shacabka ee kumeelgaarka ahna waa la doortay markaa ra-iisul wasaare roble waan bogaadineyna maanta laga bilaabo soomaaliya koonfurta soomaaliya roblaha ku daba faylaan maanta maanta wixii ka dambeeya roblaha lagu daba faylo ramadaan kariim baanu leenahay roble wax weyn buu qabtay doorashada sideedii buu qabtay sidii loogu talagalay buu maareeyey sidii saxdii buu qabtay sidii saxdii yaa yacni wixii loo lahaa doorasho ma dhacayso xildhibaan lama dhaarin karo shahaada lama siin karo dee waa taa maanta xildhibaanadii uu dhaariyey labadii guddoomiye kumeelgaarka uu doortay xildhibaanadii waa la dhaariyey shahaadooyinkii waa la siiyey doorashadii garbahaaray ka dhici lahayd waa laga soo wareejiyey yacni maxamed xuseen roble cimaamadiisa ma haysan karno yaa maxamed xuseen roble cimaamadiisa halgu ma haysan karo waanayna cimaamada lama haysan karo waa kugu tuuray yacni roble wixii baahana wixii loo lahaaba yaa maantaba horta in isaga loo baahan yahay noqotay roblaa maanta loo baahan yahay kowde runtii maxamed xuseen roble madaxweyne farmaajo barada dhulka ugu jiyo ninkii fahad yaasiin lahaaye taliyaha la taliyaha amniga ee madaxweyne farmaajo barada dhulka ugu jiyo oo waa kaa maanta fahad yaasiin meel allaya meel u qabshadu leeyahay waa ninka roble yaa cimaamadiisa horta lama haysan karo aada iyo aada horta u bogaadinayaa sidii uu loogu talagalay buuna doorashada u wadaa yacni deeniyo waxaan u malaynayaa waan odaygaa farmaajo waxba uma yaallaan baan u malaynaya waxba alla iyo wax u yaallaa xamar maanta ma jiro xasan cali khayro faraxsan baan arkay ninka la yidhaahdo xaji sheekh maxamuud oo faraxsan baan arkay warbaashu way iminkaysa la-aantahay hawiye maanta ayuunbay u dhowdahay inuu la soo wareego amase inuu gacanta ku dhigo talada dalka soomaaliya ee muqdisho inuu maanta la wareego ayay ku dhowdahay marba haddii farmaajo uu meelta meesha ka baxay aanu goobjoog u ahayn dhaarintii xildhibaanada 11-aad ee golaha shacabka waa guul usoo hoyatay beelaha hawiye yacni qabyaaladii yacni unukaalahdii way shaqaysay waa nin walba deegaankiisa ha dhisto muqdisho hawiyaale hawiye ha dhisto deegaankiisa hawiye ha maamusho siduu doonaa ka yeelo
نيكي روبلي فرماشة واكات كاري فهدي أشي واكات كاري يعني لفتا كرينا دوا خالة هذي يريا دين شولة وغول شولة وغول لفتا كرينا شولة وغول رسول لسان روبلي مرقا دورشة عشي حتى شدي يقول توشني بوشعتا شدي روبلي دورة يينا بوشعتا هدي بحيد بعنا دي شاقوين كيلا شيئين ومحمد مرسل دومي أورا قراء شعب وفرماشو يعني حلبة لها ويعني نار تيكو تشري شهادة دي نقاطي دي ماشو حايا فرماشو الله يوحو يا الله مجد مركا هوية وان بغادي إنا قاب هاي وحو ودان والحمر إذن كار إذن كار هاي شنكرا إذن كار شنكرا لما كار دارونا ماشا كسارا مقدشو كعانت هوية تباو نقاطو انتا صانو دي الله هاي وان بغادي إنا هوشي نوطه واح صوماليا لا يلاه هو اما من دمه صوماليا دم بادره ومجد نين والبا ديگاه تيشوش كحكمان اي انا غدا صومال لان هاي دولة ايدو انو سنن على خيقي بانو صومال سنن واحان سوئي لابو اعتراف بي صومال لان اعتراف بي سوئي سا مقدشنا هو يدو هاو قبسن بطلان لا والبا داروب بالا هايو مجرتين بالا عشمان محمود بالا هايو هل كواه قفر ها ديگان كسمايو وغادين بالا ان قلب دواتهم ان هرشاويل ان علي قولاوي ان كونفر قلب لفتا قرانو ديقلي مرفي واروع اوي نوال بالدقيقان كي سادرو اسكا ماموشو سو ماليو ما انتا الى اصداء اكو خلا نقاط لاي فوق روح بالانتا الى سوسو لوالا ادارا نقم دورين حركا لو كرتوكو واح من ما لا يلاه لنا مجلتو واح سو ماليو لا يلاه لنا مجلتو كونفر دا سو ماليا يو سو مال لما نفلنا قولنا ادارا نقرأ سو مال لان هاي doorashadaasi weyn bogaadeena qaabka uu socoto raisul wasaar roblana sidii loogu talagalay buu wadaa fahad yaasiin buu barada dhulka ugu jiiday fahad yaasiin ma daa wuxuu leeyahay yaa roble ha leeyahay yaa roble ha leeyahay fahad yaasiin leeyahay maanta warbahashu yaa ninka ragga weliga lama yareysto roble waa la yareysanayay laakiin maanta roble waa ka uu smuujiyay sida raggeeda ayuu ka yeelay baashi xildhibaanadii koob ee tobanaad ee golaha shacabka u dhaariyey shahaadooyinka ogii buu siiyey guddigii doorashada ee fiidla waxay soo saareen mar dhoweyd saan arkayay in doorashadii 16 kursi ee garbahaar ay taalay laga soo wareejinay war baashu sidaasay ku soconaysaa muqdisho hawiya la wareegaya hadda kadib madaxweyne hawiya soo baxaya hawshaas ugu dhantaa problem taariikh uu galay yani farmaajo loo maaray laa ayuu geed ku soo xiray geed ya war asmada ila wareed nimanka hawiye nimadu laba isan kan waliba roble imaamadi salaama isan karo anigu waa qahay aw roble waanu haysano baahan waayde ma san baahan ma hay waa roble barwaaqo waa roble yani war wajish roble wa maxaa xusay roble halay geeyay way maat ya war adduunyo ilaahay wax meesha ka socda xamar waxa ka socda wax adeer la yareysan kara ma maxaa xuseen roble maanta laga bilaabo laga haro roble baahanaya loog yeedhiray waa roblihi loo baahnaa layga waa roble hala baadi goob ayaa laydhaado waa roble hala raadinaya laydhaado waa roble waa roble roble waa nagana booram roble lagu day حمرنا الروبا كوتاي حلبانا دورتي وداري شي شادوي كي واسير شي شادو ترك شو سرتا هاو شو اسيدي دي لو تاكا روبلو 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 كوسو كوسو وعا سوغنابا وا دور شلا غدوميا هغول شعب كوبيو تمنات يكو خوغينا ديسا فهد ياسين ما انت وخصو رادين يا وبالغو بو جيره وا روبل هليكي وان وريغا نيك رغا لما يريست نيك رغا لما يريست فرما شو يريست روبل لكن روبل صباحات بوغا دغي ما انت صباح ليي وا كام انت حلبانادي كوبي تمناد اي غلا شعبك داري ما انت كتاب كتاب بو قعتو ود صارن يا وبهاش ما انت توشنت مرغا وعلى لاي roble imaamadi salaamay shakra ku socon leen roble haw yar ha gulisan baa leeyahay xamarna gacanta ku dhiga hawsheena saaso ku soconaysa wabillahi tawfiq muqaatlay gare oo si sheer gare
ولا ولا حتى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.